waxaan dhigi karaa dadka reer Puntland shan sano ayay dib u laabteen hadiidani soo laabtay meesha waxaan ka fiirinay isbeddel cusub dadka doortay dani waa dad isku gacanta isku soo qortay ee dad dawladdu loo ogeyd ama reer Lascaud ee loo ogaayeen ma aha asu waa dad gacanta isku soo qortay shakhsiyan uu soo qortay magarad marka meeshaas de waxa aniga ma taqaan igu shub ayaa ka dhacay waxyaalo badan aan ku taageeray waxaan ku taageeray boqolkiiba boqol dagaalkii Lascaana ka dhacay garab weyn ayuu nagu siiyay may ilamaaha nin wax bedeli karo nin wax toosi karo ilamaaha sababtoo ah mar horaa la arkay sama wax qabadkiisa marka meela noqoysa kulay walaa arki doonaa Puntland ma tegin anigu weligay laakiin sidaan dareemayo kulay nin ku fiican siyaasadda ma aha ninkaas dani sidiisa ballaanba wuxuu ku soo caanbaxay dowladdii farmaajana waxaa aragtay kala mareed dowladdii xasan sheekhna waxaa aragtay kala mareed hadda uu soo laabtana oo weliba haddeer ay jirto siyaasad xagga dibadda ah etoobiya oo damaca xagga soomaaliland ay leedahay dekad baan rabaa oo lowla asagiina uu soo baxay xaaladdu waxa weeye markaa waa ka inay ka sii daraysaa u malaynaya maxaa yeelay marka arrimaha noocaan oo kale ay taagan yihiin waxaa loo baahan yahay si wadaniyad leh in meel looga soo wada jiisto tusaale hadda golihii wada tashiga maalintii way yimaadeen way ka hadleen isaga mausa imaan war waxaa naga wada u dhahay marba meelay taagantaha maanta oo kale ma taagno in la yidhaah war waxaa naga wad ma taagno waxay taagantaha in laisku yimaado oo arrimaha dalka laga midaysnaado soomaalidu wax kasta gudaheeda ha isku qaban laakiin arrimaha dibaddoo kale faragelinta arrimaha dibaddoo kale waa in laga midaysnaado anu marka waxaan ugu baaqayaa reer Puntland reebulan waa inay ka fiirsadaan qofka aayahooda iyo aayaha dalkii guud ka talinaayo maadaama haddu dani uu soo baxay waxaan leeyahay markaan talo ku siinayaa inuu dani dalkan maaragtay la tacaamulo oo maaragtay xagdinimada intaa la aragtay oo mucaaradnimada uu iska daayo hadda shirkii jabuuti looma dhamo u dhahay maalintii dhaweyd wax kastoo la qaadaa wuxuu rabaa 900,000 in laga talageliyo talada dalka wax waa kuleeyay laakiin macnaheedu ma aha inuu wax ka sii yiraahdo looma dhammo marka waxaan ugu baaqayaa ninka la yidhaahdo Saciid Dani inuu arrimaha dalka oo maaragtay uu soo dhaweeyo waxa ka socdo deyntii waa la cafiyo hubkii waa la qaaday soomaaliya horumar bay ku socotaa soo laabashada Dani horta anigu waxaan u arkaa maxay eedaanay madow soomaaliya mar labaad maxay eedaanay bar madowa soomaaliya ku soo laabatay ninka dani waa la wada ogyahay dhibaatooyinka uu Puntland u geystay waa la wada ogyahay boosaaso waa kii dad ku baabiiyey magaalada Garoole wixii ka dhacay waa la ogaa maxay eedan dhibaatooyin badan oo kaloon lasoo koobi karin Puntland u ka geystay aanu dadka reer Puntland oo dad aada soomaalinimada ugu fiican dad ilbax waxaan islahaa maanta ninka dani way isdhaafinayaan oo qof dhaama ayay keensanayaan laakiinse uu soo laabto nasiib de horta waa qof soomaali oo xaq uu leeyahay inuu soo laabto uu soo laabto hadduuse soo laabtay federaalkana dhib buu ku yahay Puntlandna dhib buu ku yahay Puntland dhib ku yahoo maxay ahaydana wixii horay loogaga bartay wax ka duwan marnaba la iman maayo maxay ahaydana kooxdii uu xidhnaan jireen dani uu xidhnaani oo kooxbu u xidhnaa oo la wada ogaa shantii sano uu meesha fadhiyey horta Puntland asalkeegaba waxay la dagaashanay dowladda dhexe haddana dani waxbaa u sii dheeraayo siduu ula dagaalamay xukuumadda ka horreysay oo dadaal badan dalka gelisay oo weliba siiba Puntland waxa weeye waxayna lahayn mar walba la garab taagnay wuxuu ku sameeyey waa la ogaayay halkuu ka taagnaa xasan sheekh maxamuudna maalintuu sidaa u yimiday iyo ilaa maanta waxa weeye wax haba yaraatee xidhiidh oo ka dhexeey ma jiraan danayoo marka soo laabtay dowladnimada soomaaliya caqabad saa'idu ku yahay marka waxaan odhan lahaa anigu ninka danay la yidhaahdo danayow maxay ahaydaanay nin madaxweynaha Puntland ka soo noqdaatay dowladda federaalkana waad u tartantay haddana kolley rajaa kaaga jirta inaad madaxweyne soomaaliyeed noqoto laakiinse dhaqankaaga iyo waxa aad leedahay iyo hankaagu isma lihi marka dhaqankaagu dadka awna qancinin ee soomaaliyeed baan ka mid nahay habdhaqanka nuucaasa beddel ee Puntlandna ku go'doomisay adiguna isku go'doomisay waxa weeye maxay danay maamulkii Puntland ee hooyada federaalka la odhan jiray aad waxa weeye dowladnimadii soomaaliyeed kaga xidhay oo dalka isku fur oo oday noqo oo xasan sheekh maxamuud waa nin odaye la fadhiiso wixii aad kala tabanaysaan wadahadal iyo fadhi ku dhameeyaan odhan lahaa danay aad aan ugu faraxsanaa madaxweynaha Saciid Dani inuu mar labaad maamul goboleedka Puntland uu ka soo jeedo waxyaalo badan oo ku taageeraya jirto dagaalka Lascaana oo aada uu garab weyn naga siiyey
سياسة الصومالية وحبذن أيها كبدل ماي وانين ورسو الله وحيال بذن هم كتاغيري وهم كتاغيري بقول كي بقول دقال كلاس عانا كدعي قربوين أيون وسيا وعني كرادات كربون دان شان صنع أيها ديبو اللابتين هديد داني سوال لابتين ماشا وعن كفير اني اسبدل عصب اسبدل عصب نوال وعي ساس درادة داتكاس شعبك وشرفت الله ماشا سكونول شان صنع أيها ديبو اللابتين marka waxaan leenahay ilaahay hoo muujin dadka buudlaan ee dawladda federaalka waxa ku codsanayna dadkaas mar dhamaare habaabiye in ay gacan u fidiyaan ee wax isbeddel oo ka imaahay sharci meeshii uu dawladda xariirkeedu ugu jiray ee ma taqaana dawladaha xubnaha dawladda ka aanu xariirkoodu ugu jiray ayuu sidana ugu jiray caqabada sharci taagnaa maanta way taagnaa marka wax isbeddel meesha ka dhicin meesha sharci taagnaa taaginta wallahi laa saxaanad waxba ka baqaan dani wax iska soo qortay dadka doortay dani waa dad oo isku gacan isku soo qortay ee dad dawladda loo ogeed ama dareen la socod ee loo ogaayeen ma aha asu wadadu gacan ku soo qorto shakhsiyan uu soo qortay magarta marka meeshaas de waxa aniga ma taqaan igu shub ayaa ka dhacay ana ku soo qortay igu shub waa ka tirsaday dani magarta marka wax isbeddel ka ma dhicin soo laabashada dani walaa waa ka xumaano sababtoo ah nin siyaasada iyo dalka iyo dadka wax u tari kara ma aha ninkaas nin oo halyay oo ummada wax u qaban kara xataa ma aha وأنا ربشة يعني فوضى بدن، بركا فكرة هانتي داني ما تاجر سنة نكاس، ماي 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 إلى ماها إلى ماها نوح بدلك كرو نوح توسي كرو إلى ماها، سببته مره على أرك سما وحقبت كيسة، بركا ميلا نقيس كلي ولا أرك دونا، تلان ما تيجي ناني قبلي لكن سدان تري مايو كلي نن كفي عن سياسة ماها نكاس.